maanta taariikhdu waxa weeye 23 October 2022 taariikhda islaamkuna waa 27 bishii Rabiicul Awwal 1444 waxaan u sheegaynaa ama aan ogeysiinaynaa iclaamka iyo beesha Maxamed Zuweer iyo beesha maqaabul ee walaalaha dhacdadii dhacday dadaal dheer kadib markii laga wada hadlay inay ku soo dhammaatay guul iyo gobonimo gacmahana la isqabsanayo insha allahu tacaala hawshaas dhib dambe oo ka imanayana uusan jirin odayaashii guddigii kulmada khiyaartii siyaasiyiintii dhammaan ay goobjoog ka yihiin marka intaasaanu caddaynaynaa aada iyo aadna waan uga xunnahay dhacdadaa dhacday marka insha allahu tacaala sidaasaa la ogaanayaa dabagalkeeda iyo isku dubiridkeedana guddiga kulmada iyo dadka xigtada hooseba ayaa gabagabaynaya go-aankeedina wixii laynoo akhriyey buu ahaa cid walba ay maqlaysay iyadoo qoraalana inala siiyaanu aada u jecel lahay insha allahu tacaala dhammaan mas-uuliyiinta cuqaasha guddiga kulmade labada faamil ee Maxamed Zuweer iyo Maqaabul ee shirkan ka soo qayb galay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh anigu magacaygu waa Axmed Xayi hadda waxaan u hadlayaa qaybta Maxamed Zuweer ayaan u hadlayaa waxaa maanta oy taariikhdu tahay 23 bishii 10-aad ee Oktoobar 2022 hoolkan weyn ee Nomad lagu qabtay arrintii dhacdadii ka bilaabatay saan filayo axadana axaddeedii oo ku beegnayd 15-kii bishii 10-aad 2022 dhacdadaas oo ahayd mid fool xun oo ikhyaari aysan ka tashanin dhacdadaas kadib iyadana waxaa ka daba dhacay dhacdo kale oo fool xun oo iyadana aan ikhyaari ka tashanin labadii dhacdaba waxaa isaga yimid guddiga kuumade madaxda kuumade ama Soomaaliyeed iyo labada qoys ee maanta meeshan ku fadhino waxaa laga qaatay maslaxad wanaag walaalnimo wixii dhacayna waan ka wada qoomamaynaynaa waana ka wada xunnahay si caam ah si gaar ana qoyskan aanu afkooda ku hadlayo waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka arrintan dhageysanayaba waxaan u soo jeedinaynaa inay makhraati ka noqdaan nala qaadaan wanaagaas waxaan ka digaynaa waxyaalaha miidiyaha galay dadka dhallinyarada ah ee yuubtubleyda ah ee waxaas irsaaqada ka dayay inay business ka sameeyaan waxaan idin leenahay man ra'a munkaran falyughayyir biyadihi aw bilisaanihi waxaad awoodaan carabkiina aada xumaanta aad ku ganacsanaysaan inaad wanaagga aada u maartay aad wanaagga ku faafisaan inaad cajalkan faafisaan kan inaad gudbisaan taasay aakhiradiinni adduunkiina idinku jirtaa ciddii farsamada iyo technicationka isticmaasha ciddii garanaysa ee kulli technicationka garanaysa waa lagala xisaabtami doonaa inta kalena waxaan leenahay ilaahay uga cabsada wixii wanaagga ka qayb qaata wixii xumaaneed gacantiina ku haysaan iyo wixii aad hore u geliseenna ka saara waxaan ku soo gabagabaynayaa maanta nabad baa meesha ka jirta insha allah dhammaan dhallinyarada labada qoys ee dhibkan ka qayb qaadanaysa ilaahay ka cabsada dagaal sokeeye marna waa qabax marna waa qoomamo hadda qoomamadii weeye waa laga heshiiyey ku soo dhowaada heshiiskaas iyo wanaaggaas qaybtiina ka qaata khayr badan baan idiin rajaynayaa marka horese ilaahay baan horta mahadcelinaynaa na waafajiyey arrintan inaan dhibkii dhacay ee labada dhinacba ka dhacay aan xakamayno ilaahay baa horta waafajinta le ilaahay baa na waafajiyey waxaan kaloon u mahadcelinaynaa dadkii dhammaan
labada beeloda ee soo ajiibay ee qabsomay ee aqbalay yar waa mahadcelinayna waxa kale oo mahadcelinayna gudigii dadaalka sameeyay ee aad u dadaalay ee heerkan soo gaarsiyay iyaga oo mahadcelinayna waxa kale oo mahadcelinayna sanatarkeena iyo xildhibaanka xildhibaanada Umar oo iyo Marta Ahmed oo kasoo qayb galay iyaga waa mahadcelinayna intii kasoo qayb gashay dhamaan waan mahadcelinayna anigoo Marta anigoo waaska kuumada ayaan ahay laakiin maanta beesha beel baa lagu tiriyay een dimale qolba meesha Marta taagan tahay baa laga hadlaa hadaad igu tirisan wanaag goon baan ka raacayaa waxa weeye arintan meesha ka dhacday ee foosho xumeed labada dhinacba hadaan xakamaynay oo qaadanay wanaaga inaan wanaaga lagu socdo weeyaan waxaan u baaqayaa dhalinyarada labada dhinacba wanaaga inay ka shaqeeyaan oo xumaatada iska daayaan waxa kale oo u baaqayaa dadka YouTube layda ee xumaatada faafinaya ilmaada riyaal xumaatadaas iska daaya waxba idin tarimayse waana xaraan ninkii xumaato si faafiya dad dibaato inuu ka si dhaxfaafiyo doonaya waa xaraan waana dhibaato adigu bayra kugu soo noqon halka u dambeys waxa kale oo leeyahay dadkan dhamaan kuumada ah ee maarta ay hawlahan in ninkii gacanta ku suulin karana ku suuliyo ninkii carabka ku suulin karana ku suuliyo inay maarta in walba meeshu taagan yahay inuu maarta ku xakameeyo u jira ka baxa hawshaas guriguri in loo geeyo wanaaga dukaan dukaan loo geeyo in maarta ay shaariic loo geeyo wanaaga in beeshi wax ka dhacay inay heshiyeen caruurteena gacanta lagu qabtay labadaas baan leeyahay waxaan kaloo leeyahay harintii maarta ay lagu heshiyay labada dhinacba waa in sideeda u fuliyaan labada dhinacba waa in sideeda u fuliyaan taasaan iyadana leeyahay waanad mahadsantihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawshaana bilkuliyan haddaad beesha maxamed suweerna waan qaadanay waana fulinaynaa insha allahu saasaad ogaanaysaan allah baa mahadsan awalan wa akhiran uma waxaa mahadsan guddiga iga dambeeya ragga macigeerta iga dambeeya aad bay iyaguna u mahadsan yihiin oo aan raggii soo dhinaan geliyay hawshan oo ugu mudan yahay mushimaa calow oo ku jiro gudoomiyaha guddiga cabdirashiid iyo xubnaha kaleba walaalayaal wixii dhacay ee foosho xumaa dhinac walba ka dhacaane waa la xakameeyey maanta ilaahay baana mahadeedale subxaana wa tacaala uma raggii ka shaqeeya mahadeedale waxaan caddaynaynaa siday u caddeeyeen dhexyaartii iga horreysay oo ku hadlaysay beesha maxamed suweer afkooda anoo beesha maqaabo afkeeda ku hadlayaa waxa la wixii meesha ka dhacay in la xaliyey xalay dhalayna laga noqday ciddii dambe ee waxaa lagu arkanaa ay iyada gooni ku tahay dowladdana lala kaashanaya annagoo isku dhan labadii dhinac oo isla socota inay hawshaas dowladdana la kaashanayaan madaxdeena hadda ay nala joogto ayaanu go-aan ku yahay waxaan rajaynaynaa caruurta iyada aan dhalnay rag iyo dumarba ee magaalada jooga inaad adeeradiin iyo aabayaashiin iyo abtiyaashiin iyo duqaydiina warkooda aad raacdaan oo ay hawsha sidaan noqoto qofkii mar dambe waxaa lagu arkay falay samayna jifo la-aan baanan waxooga qabanaynaa haddii ilaahay dhahdo intaas waa intaas midda kale oo aan ku soo xoorinaya waxaa weeye wax walba oo dhaca ilaahay subxaanahu watacaala rag buu u sameeyey gacanta ku dhigoo xaliya waana dhaqanka wanaagsan ee dadka soomaalida ee muslimiintu ay leeyihiin nabigu sallallahu calayhi wasallam xadiis wuxuu yihi man ra'aa minkum munkaran falyaghayyirhu biyadihi haddaad dhibaato aragtaan gacanta ku qaba haddii aadan awoodina fa bilisaanihi carabka ku jooji war waxaa joojiya dheh haddaad diidana qalbiga ka nac waxaan ogahay oon ogahay toddobada beri ee hawshan socotay dadku inay qalbiga nin qalbiga ka naca oo wixii diidan iyo nin afka kaga hortegaya iyo nin adinka ay ahaayeen qof walobana intii aada hawsha ka qabatay ajirkeeda baad leedahay insha allahu hawshaana waa ay dhammaatay dib dambena insha allah u soo noqon mayso
dadkii wax ay kala gaareen odayaashoodii iyo dhalinyaradoodii ba sida ay asaxadan xaddeedii hore ay ahaayeen bay isu yihiin sidoodaba walaalo u yihiin. Waxay ila tahay hadalku wuu soo dhammaaday, akhyaar badan baa soo dhammaysay. Hadduu dhan wacdi yahay iyo hadduu raayi celin iyo caqli yahay iyo hadduu waana yahay iyo hadduu si walbaba yahay iyo hadduu mahad celin yahay, akhyaartii iga horreysay baa soo dhammaysay. Wax badan oo hadda hadalkan ka sii dhiman xaqiiqadii ma jiro. Haddii aan dhaho wax yar aan raaciyo, waxaan u mahad celinhayaa awalu ilaahiga weyn ee waaxidaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan mahad leh guddidan hadda dhabarka iga fadhida, meeshan laba beelood oo walaalo ah oo Maxamed Subeer iyo Maqaabula oo dhib uu kala gaaray dad ardaal oo ay waxay sameeyeen yaa fadhiya, laakiin kuumada wuu fadhiyaa. Guddidii guud ee kuumada yaa fadhida. Waa guddida wax soo dhiraandhirisay ee wax soo xallisay ee in heer halkan la soo gaaro xaajada keentay weeye. Waxaa kaloo fadhiya madaxdii Soomaaliyeed ama beesha yaa fadhiya oo Senator Colow iyo wafdigiisii baa nala fadhida. Aada iyo aada baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wax badan oo hadal oo hadda sii dhiman ma jiro. Anigu waxaan ka mid ahay beesha Maqaabul yaan ka mid ahay. Anoo ku hadlahaya beesha magaceeda, waxaan arintan sidaa loo qaatay yaan u soo gabagabaynaynaa insha Allah. Dadka YouTube-layda ah ee howlahan ku shaqaysta, waxaan fariin dheer iyo fariin gaabanba ku gaadhsiinaynaa inay ka taxadaraan kilibtan inay faafiyaan taa horena aynan faafinin. Khayr badan baan idiin rajaynhayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Hadalku waa gabagabo, labada beeloodba waa mahadsan yihiin, madaxdu waa mahadsan yihiin, guddidu waa mahadsan tahay. Kulley aniga hadalku shalay baan marka qayb galay, maantana waan imid hadalkii dhexamaana joogina. Shalay labada beelood ay isugu yimaadeen, si wanaagsan yuu ku dhammaaday hadalka. Maxalu shaahidkiisu waxaa weeye dhibkii dhacay ee gabadha ku dhacay iyo kii ka dambeeyey wiilka ku dhacay, xalay dhalay weeye. Waxa maanta hawshoodu ay marayso, dadku waa dad walaala, waa dad ehela, waa dad jifaa, waa dad muslimiina. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Go'aanku sidaa loo qaatay weeye. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Allahay meesha nagu kulmiyaa mahadda iskale. Kadib tolka meesha fadhiyo iyo madaxda meesha fadhido, nin walba gasabka uu ku fadhiyaan ku salaamayaa 14,000 qur-aanka cadadiisa. Intaa kadib hadal la dhaho ma harin. Hadal hadduu macaanaa tol horaa yiri, haddii is-ammaan iyo sotaareeb ee jirtana tol horaa yiri. Waxaan hadda aniga aan maanaha ku sii darayo ma jirto. Tolimadana hadday sida ay tahay loo wado, inta xayi baa nagu filan. Maxamed Subeer saas dhehe, Maqaabula saas dhehe, reer Hebel saas dhehe, inta hal nin uu yiraahdo yaa nagu filan. Waxay sheegeen odayaasha inay beesha caafimaaday, inay beeshii xaggii xaggaba waxay ka dhacay, la isu tanaasulay, la heshiiyey, walaalnimadii la qiimeeyey. Tolka intaasay isla garteen. Guddigii kuumade ee tolimada annaga aanu madaxda ka dhiganeen meesha geysanay oo aan idinka bal hogaan noo ahaada yaa soo dhilaan dhiliyo heerkankeeda. Idinkana aad baan idinkugu mahadcelinaya. Meeshan waa Colow, adeer baan u hay baan u malaynaa aniga. Aad iyo aad baan adeer ku salaamayaa. Aniga oday Maqaabul baan ahay, oday waxaan ahay ogaadeen, oday kuumadaan ahay, oday Kablalax baan ahay. Intaas been idin sheegi maayo. Meesha aan joogaba intaa waan ku talinaya. Magaalada aan joogana ulbay ii dhiibteen inta kuumada yaa uli ii dhiibatay oo igu tiri odayga kuumada adiga waa. Arrin aanan ogeyn magaalada Kismaayo waaye ilaa soona badhaadhe. Hadda inkastoo meeshaas ay qolo joogto, laakiin Kismaayaan u joogay xukunkay Kismaayaan ka watay. Alxamdu alshukru almulku
تركي سكو كيمت بوها محمد سبير ماهين مقابل ماهين علويان ماهين كومده كومده ويان كو ايغانا كومده دو قوده بانوها حقيق دان ادين شي ديب هدو يرقارو اما علاسي استيش نوغي مادو ادار عمرو صورت بالي داي أنا كم قاعد أيق عمر حاج برا وهاي مركان تي تلقى حق الدكتور من مقابل أنا هاي جفا ذا رير كان هاي رير كان دبكة كل عيبة أنا هاي وان كعاف في ماضي أنت يقدم بيسنا ويا عاف في ماضي تلقي أنت قبان لقبا وها أنت هاي راسا دوق مرشو جوجا بدال بوكا وراي شالة أنا جايو أضياشي كوما ذا أنا جايو أضياشي كوما شالة الناس كهرباء وهم ولا هذا اللي وحن جعلان لها وحيا أبنا قوة هذا الناجري وصيبة عبد الرشيد قدومية عبد الرشيد يا عثمان انت وحاك الله يرى حسن مركان هو يدي وغي كبتي سوا طلنت وحن الله الله دالي يرد الرياء عبد الله وحن الله الله قوة مقابل ويل يراني قان دالو انت دقن باين تبيسو حريري حالي وحن الشيغين انهشيني هدي قبر لقو رعي هدي ويل من دي لقليه قبيل بو كرد انتايدين كيدن كما ديمان وحي قبل قادن لا يسوي مادان وحانو علامي ان اي قبطان قد كو مداء وارنتا دلن يرادا سوال دمي ان ان او ييرن كد مركاي نو ييرتان ناك دانا نو عافي مادان ان ان عمر لي رادو حماس لي رادا هوش احلا هون درسادي وون يسو دمي أنا تلفون بيقول الصوت هذين هذي محمد سويرين هذي مقابل يهيم بقى ما أنت ويد جنت هاي هوشة مرشا قبل الله عبد الرشيد يقول هذا إن ركوا مذا هل كاسان أنا كواح جاي مرشا خلاص يا قبسي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحن آدي آدي وقحن النهاي هذين النهاي بيشا كومذا دقن كا نجار ميديا ها مدة صومالد أي أكتن أي فيرسدين وأنكر على جلنا يا رمان أنت سوماليا يا لغة سومالي ذا كرانيسا يا أركت حمان تا عينو فلني أدب نقر على جلنا يا وحينو لنا هاي وحينو كر على هاي معها وحينو أوجين معها وحينو فوفسني معها وحينو لهاي معها وحمد سومالي ذا يلهد معها وحينو كر على جلنا يا رمان سومالي ذا فيرستي ميديا وحيالها سوق لذاتك بلنت ير أي كغد عديك عنده أدبان سوماليو لما نقول نقول رالي قلنا هنا إن شاء الله وحن ربا إن الله اللو دمان ميديا وحن ربا إن الله اللو دلان دمان دلن يرادا تيب توب كا يوتيوب كا فيسبوك كا ميديا دلن وحي دلن يرادا كجر إن الله دان ربا او سوماليت مرمنا وح حن ان لا سي فافيو مرمنا وح دد اسكو ديريا ان لا سي قادو مرمنا وح ريره كلا جينا ان لا سي ودو ادنا كفايد ميسان وحمان بد اخرنا عذابات كو مدنسان ادونكنا حمانتينا وا ايدين ديار وحن ربا ان ان اشيغو دمان داتكا تيب توب كا يو يوتيوب كا استعمالي دلين يردا annagu hadaynu nahay beesha kuumade anoo ku hadlay afkeeda ahna gudiga kuumade chairman keysa waxaan u sheegaynaa dhamaan dadka iyaga inay ka baxaan wixii xumaanay anaga naga yimid haday san ka bixin waxaynu isku dayaynaa inaan adduunyada nin waliba meesha uu joogo aynu kaga xirno YouTube ka ama TikTok ka ama Facebook ka sababtana ما دونينو إن أنك دحضاينا لغا شقيا حمان إن لو ميريو ماني والبنين هور لإنتو عركو ويرا هرير بالمياه هرير لو حاقو فالي ما دونينو دكتا صوما لأنو وانكب لماان ميلا جوغان بوانكب رالي قلينينا وحان ربنا إنا إيادونا رالي أحان شاس نغا قاتان نلا نغا قاتان وحا حمان تفافين إنا كورتاقان وحي وناقنا أي محانكو إرا سودويان وحان هاد ميديا سو قلين دولنا أي سي قادان تي هور انتي جيان أي كل لقان ay maashii tii hore ay gaartay meel ka fog ay gaarsiyaan arimaasna ay naga soo afjaraan ayaan aad uga codsanayna haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa xushmeeya Cabdiraxmaan Cali Xasan sanatahayni insha Allah barakallahu fiikum aadi ma ahnin siyaasi ah
in uu tol hol dhaqameed u dhex fadhiyo caadiba ma ahaba laakiin tolkii aad ka dhalatay hadduu khilaaf dhex yaalo ceeb ma aha iyadan inaad dhex fadhiisato dhegaysato ood wax ka jahayso xalay mar laga joogo mar la joogo afar saac ku dhow iyo maxamed cabdiafi laftiis asoo xamar ka soo galay ila hadlay waa dareemi kartaan dadka say u wada taabanayso ninkaa dhexil dhibaanka noo ah maxamed cadow laftiisa howshan waan ku wada jirnay labadina dhallinyaro khayra laha siiyey ninkan cumara iyo ninkaa xagga fadhiyo axmed sheekh maxamed diri way la soo hadlay xuyra bud dhib culus baa soo socday war maxamed cadowna la hadal waxna ka galu yiri arrintan marka waad dareemi kartaa labadan qoys sida ay u wada taabatay arrintan cumar baa ugu horreeya i tuso kilibka gabadha markii laga waxaan idhi hala soo qabta gabadha shayga ugu horreeya un amarku bixi waayeed gabadha la keeno bilistaan geyno maxaa yeele dhaqankaa dhaqan fiican ma ahayn maqaabul iyo maxamed zubeer waa dad walaalo ah waa isku deegaan meesha weliba annaga aan ka soo jeedno wax dhiboo ka jiro male siyaasada yaroo isku qabtaan ma ogiin oo ninkii soo galaba m p uu noqonayo wa xumaan oo ka dhexeeya labada qoys ma jiro mana ogolaanayno in dhibkaa oo kale la sii wado waxaan u mahadcelinayaa guddiga kuumade laba xaajo hore ay ku jireen baan arkay aniga khayr allaha siiyo shaqo fiican bay inoo hayaan maxkamadahaba way ogol yihiin nidaamkan maxkamadaha kenya waa laga ogolyahay waxaa la yihahdaa alternative dispute resolution gaaladan waxaad arkaysaa 30-40 sano wax maxkamad ka socoto oo xeerkeenna lagu dhammayn karay ama diinta islaamka lagu dhammayn karayba marka islaam baa ilaahay naga dhigay soomaaliya baa ilaahay naga dhigay dad dhaqan le baan nahay diinna leh marka guddigan waa guddi qiimo badan waanan u mahadcelinaynaa habka wanaagsan ay u hageen arrintan labada qoys ay ku kala qanciyeen labada qoysna ay ku qanacsan yihiinba wax la heli kara maaha waana wax tallaabo wanaagsan oo lagu dayan karo waay culeysyo kuwan ka weyn baa jira oo la rabo inaad gashaan maaha markuu dhib dhaca keli in hor aad sii fiirisaan oo wixii horu marka guud oo beeshan aan wada sheeganayno ay ku gaari lahayd inaad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay marka warkeygaani aad buu u gaaban yahay inaan idan salaamo waxay ku celceliyeen guddiga laasim waa inaad imaato raggaan imaanina anaa mathala inta hadda aan idan sheegayna anaa mathali ayagana war baan u geenoon leeyahay war tolkeenni igu heshiiyey ogaada nimanka siyaasiyiinta aad iyo aad baad u mahadsantihiin shirkina waa noo xiran yahay cusmaan waan kugu celiyey